xilli lagu guda jiro maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga ciida. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Ciida Aadan Maxamed. Halkan waa bartamaha suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo waxaana ka jira mashquul aad u tiro badan iyadoo dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Kismaayo ay u diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidul Fidriga maadaama ay gabagabo tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Mashquulku ugu badan wuxuu ka jiraa goobaha lagu iibiyo dharka caruurta, haweenka iyo ragga, iyo sidoo kale goobaha lagu iibiyo agabyada ay caruurta ku ciyaaraan maalinka ciida. Maraan maanta booqanay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa inala hadlay waalidiin iyo qaar ka mid a ganacsatada dharka iibiya. Caruurteennii ayaan u adeeganaynaa annagoo farxaddooda iyo farxaddeenna ka shaqaynayna ayaan waxaan u adeeganaynaa si wanaagsan. Suuqana waa uu kala socdaa, aad iyo aad ayaa farxad xoog leh ay uga muuqataa xagga caruurta iyo xagga waalidiinta iyo dadka ganacsatada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caruurteenna iyo annagana inaan si wanaagsan oo nabadgelyo leh aan magaalada maaragtay aan uga adeeganno iyadoo wax dhibaato ah aanay jirin. Anigoo ah hodan khaliif oo ah ganacsata magaalada Kismaayo, aadaan ugu faraxsanahay inay soo booqataan. Si wanaagsan maasha allah ganacsiga wuu kala socdaa, dharka caruurta oo kale, dharka dumarka sida dharka waaweyn oo kale intaba way kala socdaan maasha allah. Garbasaaraha gabdhaha waaweyn, cambuurada, suudadka wiilasha, toobabka sida toobab cusub sanadkan lagu soo biiray, toobabadii hore ka qurux badan. Ciida inay ciidihii hore ka macaan tahaba aaminsanahaba waxay ugu macaan tahay dhar hore aana hore u aragaan lagu soo biiray sida kaba qurux badan, cambuurada dallado wato. Kuwa hore waxay wadan jireen jijimi iyo waxaas, laakiin kuwan waxay wataan dallado okiyaalooyin. Ganacsigeena maasha allah muslimiinta waxay u baaq lahaa inay caruurtooda si fiican u ciidsiiyaan. Bismillah, magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamed, jooga magaalada Kismaayo. Waxaan iibinaa kabahan maasha allah, maalmaha ciida si fiican ayay noogu kala socdaan. Dadku waad u jeedaan, alxamdulilah waa ku nooqabnaa. Si wacanaana loo iibsanayaa kabahan dhowr dalal ay nooga kala yimaadaan oo sida India, Kenya, Pakistan, dalal fara badan ay nooga yimaadaan. Maasha allah kaba fiican oo quality leh oo tayala ayaan iibinaa. Suuqana waad u jeedaan, maalmaha ciida sida dadku wax u iibsanayaan, alxamdulilah waana maasha allah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dahaba Xaashi Ciise. Ciid wanaagsan hambalyo, waxaanu ku iidaynaa nabadgelyo iyo farxad diyaayna gaarsiiyo. Waxaanu haysanaa nabadgelyo, waxaanu haysanaa ciidanta haysan. Magacayga waa Fadxi Siyaad Sangar, waxaan ka mid ahay suuqleyda hore Kismaayo. Maasha allah suuqu iska fiican yahay, wax walba gataa si fiican loo gadanaya, dharka si fiican, alaabta si fiican loo gadanaya. Maasha allah suuqu iska fiican yahay. Waxaan iibiyaa alaabtan ilmaha, alaabta ilmaha iibiyaa, gabdhaha baawuurta, moombeelada, qoryaasha, alaabta dhan baa iibiyaa. Maasha allah waa laga iibsadaa san dadka qiimaha ugu shaayay gataan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Diini. Waxaad u jeedaan sharafta iyo horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada ku jirno. Waa la iidayaa, dadka iid bay u diyaar garoobayaan, caruur, hooyooyin, waayeel, kulli waxay u dabaaldegayaan oo ay u diyaar garoobayaan iidii. Ciida Aadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.